ilaahay baa mahadle. waxaa kaloo runtii u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo saaka ka qayb qaadanayay maaragtay ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa oo runtii iyo waxaan soo dhaweynayaa iyo maayirka iyo waftiga kale la socda wasiirada ah madaxweyne horta raalli ha naga ahaado qorshahanu kumu jirin halkan inaanu keenno waa qorshaheennii caadiga ahaa laakiin maadaama aanu hawl wadnoon meeshaan soo marnay waanu jiboonay waxaanu sinay war saaka hawsheennii dhiirigelin tahay in aynu wadnay innagoo shaqooyinkeennii caadiga ah inagu haysanaa oo haddaynu ciidanka nahay boolisku shaqooyin 24 saac socda u haysto laakiin maadaama xashiishadii u badnayd xalay aynu qabanay oo maaragtay iyaduba qashinka ugu xuna oo 470 mijood waxaanay ku sheegaan oo waddankeenu o dhan sakhraamin karta ayaa waxaan runtii maadaama madaxweynu saaka hawshaa ballaaran waday maayirka iyo wasiiraduna la wadeen ayaa waxaan baanu istusnoyna maaragtay uu madaxweynuna ciidanka wixii tala iyo tusaale dhiirigelina saaka marka hore wasiirka arrimaha gudaha ayay inaga ballansanayn inagu shaqooyinkeena caadiga baynu haysanaa madaxweyne waxa ciidanka uu diyaar yahay ciidamada Soomaaliland ee boolisku meel kastay joogaan tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga iyagoo haysto shaqooyin badan haya laakiin iminka qorshahan dabargooynta daraagiska kala noocnooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan oo habeenkooda madaxweyne xashada halkaa taalaynta ay la midabay soo qabtaan.